السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارات كلكين meel kasta joogtaan kusoo dhawaada PC House maanta waxaan idin tusinaa cashir sida u update gareyn lahayd softwaradaada kulli meel kasta oo aad joogto oo aad markas aa u haysan lahayd softwarada aa u baahan tahay marka sida ujeediin USB yaa samaystay USB gana waa kana dhihi lahaa kaas waxaa Windows hadeertaan isticmaalaya aa install gareynaya hadda inta ku jiro marka sida ujeediin Windows-kan horta kowda hore aa idin tusiyo sida ujeediin unattended-ka filekan unattended-ka hadaa furo waxaa idin tusinaa gudihiisa jawaabo wixii aad taaban lahayd markaa Windows cajalad gelisid computerka wixii aad taaban lahayd meeshii uu sameyn lahaa muxuu taabani lahaa muxuu gelin lahaa wixii u qornay so hadhowti waa cajalada waa gelinaysaa kadib wax dhan ma kaaga baahno marka sida ujeediin shirkeena ku laabano marka saa ujeediin meeshaan waxa igu jiro USB ya ku jiro USB gana ujeediin waxa jiro filekan Catherine allaha Catherine waa ka soo download gareysan kartaa waa software la Catherine marka Google aad tagaynaa aan soo download gareynayna saa ujeediin qorina Catherine software kadib intaad tagaysaa download aad taabanaysaa oo download gareysanaysaa kadib so marka muxuu taraa Catherine wuxuu inuu software-ka kuu soo download gareeyo isla markaana uu markasta ku update gareeyo marka hadda waa fureynaa waxaa noogu jiro software dhan noogu jiro ani laakiin software igu jireen waa ka delete gareeyay marka waxaa rabaa inaad intuso software for example magac leh u baahan tahay marka qaar magaca inuu file hibo ku jiro waa file hibo waxaa la lahaa website waa file hibo la lahaa Google haddana ku laabanayna file hibo hadaa qoro isla markii uu soo baxaa hadaa ujeediin waa kana second marka saa ujeediin software-ka waa kana CC Cleaner u baahannahay waxaa u baahannahay 7zip soo download gareynaa oo kale marka saa ujeediin 7zip ku bilaabanaa ko magaca inuu isla lahaadaan waa magaca inuu ku jiro waa software-ka file hibo haduusan ku jirin linkiga soo download-ka soo qaadanaysaa download marka qaar marka aragtid software-ka marka select gareysid download ku dhaha download-ka tagaysaa korkiisa copy link aad dhehaysaa markaas ama haddii aa meeshan kor tagtid hoostan camal wuxuu ku soo qoraa linkigaas camal copy garee meeshaas ku qoraysaa linkiga meesha ku qori leed waa kana linkiga inta ku qori magaca hadduu hibo ku jiro file hibo ku jiro inta ku qori so 7zip qorina 7 waa qornay minus waxa qorina minus 7 minus qorina z waa inuu weynaada zip waaye saa ujeediin control A control C copy adeena file hibo ku jira waa kaasa isla markii meesha ku save gareysan lahayd marka save in a folder adeena folderkeena desktop-ka ma noo yaalo folder saa ujeediin folder ka dhex samaysanayna desktop-keena waa imaanayna folder cusub aa samaysanayna software u baxsanayna ani hadeerta inaan ku shubo marbi USB-ga ka soo qaad USB-ga folder u samaysanaysaa kadib waxaa dhehaysaa control V aa dhehaysaa .exe aa dhehaysaa kadib okay hadda dhahne kadibna okay aa dhehaysaa waa kana filekeen intuu imaaday hadda file ma noogu jiro asagaa noo soo download gareynaysaa ujeediin empty way folderkeena so haddaa inta tagno kana iska dirno so kan haddii inta furo wax dhici doona fiiri update markaa taabto update taabana isla markii uu soo download gareynaa halkaas uu kusoo shubaa intuu kusoo shubaa markaas saa ujeediin uu download gareeyay inta wax yar indhaha lagu haayo folderkeena isla markiiba uu soo gelinaa waa ka xumahay folderkii maana select gareynin markii edit inaa dhahno waa haddana mar kale folderkii maana select gareyn download isku igeeyo sorry waa ka xumaa bobsiisa ku wada saa ujeediin marka waxaa dhehaynaa software ka bedelaynaa desktop-ka geynaynaa marka desktop-ka waa kana desktop-ka software-keena geynaynaa folderkeena waa ka xumaa marka saa ujeediin 7zip waa dhehaynaa control V .exe so hadeertaan okay aa dhahne filekii waa kana update marka markaa dhoo fiiri wixii dhici doono uu soo download gareynaa wax yar uu sugaa wuu diiday file hibo ku jiro uu dhahay filekan markii koowaad uu naga ogolaaday sida ujeedeen hadeertaan laakiin wuu diiday file hibo ku jiro uu dhahay filekan marka 7zip avoid adeena waxyar ka xumahay
dhacay okay adheena hadane update marka la taabanayna mararka qaar waa kaasaa ujeediin okay u dhahay waa update gareeyay marka laakiin ku jiro waxaa dheena force to download adheena marka waa force gareynayna wuu soo download gareeyay saa ujeediin waxyar kadib inta faalaha soo galaan waa kaasaa ujeediin force to download adheesa markaas hadduu diido so marka filekeeni waa kaasaa markasta waa u baahatid kasoo qaad waqti ay qaadatay sanado bilooyin inta le taabanaysaa bisle markasto asaa update gareyna intaa taabanaysaa wuu update gareyna marka saa ujeediin softwareka intaa ku haysanaa marka softwareka marka inta ku haysano waa kana software kale haddana soo download gareysanayna oo noo sahlaya inaan markasto PC kasto ku shubno marka asagana waa isticmaali kartaa haddaa rabtid waa kana intaa taabanaysaa install aa dhihi kartaa laakiin aniga mid kale oo waxaa rabaa inaan ku shubo Windows inaan ku kor shubaa rabaa marka sidaa ugu kor shubi lahayd softwarekaana soo qaadanayna waxaa la lahaa post install wizard so post install wizard lahaa waa soo download gareynaysaa marka download aa dhaheena okay open aa dhaheena marka ma u baahnin inaaba save gareynaba so sida ujeedid waxaa soo kacayo winrar waxaa waaye extract aa dhehe add ma dheheno extract aa dhehena cancel aa dhehena okay cancel I don't want to add something xayisiintiisa cancel okay extract desktop aa dhehena meesha rabtid kasoo qaad USB ga extract aa ku dhihi kartaa okay haddeertaan waxaa dhehena desktop keena waa sugeynaa filekeena markuu dhameeyo waa kana filekeeni saa ujeedid kana taabanaysaa markaa taabatid wuu soo kacayo waxaa soo kacayo Windows waxa u egaa soo kacayo laakiin softwarada inaa gelinaa rabnaa meeshaas oo mid kasta aa ka dooranno wuxuu egyaa waa wax adiga kuu sahlayo softwaradaada dhan inaa hal meel iskugu geysid hadhowta software badan way jiraan laakiin ani labadan software aa u jeclahay kan waxaa u jeclahay inaa update gareeyo oo updatekeyga aa ku sameeyo kan kalena waxaa ku jeclahay inuu ii sameeyo waxaa lalahay saa ujeediin waa kana wax dhan ma leh Windows caadiga uu egyahay marka configure aa tegaynaa waxaan kale waa theme waxa dhan waa ka bedeli kartaa waxaa rabtid laakiin configure software loo soo geliyaa intusaa configure aa tegaynaa so configure markaa tagtid meeshaan ku keenaa marka 7zip inaa ku darnaa rabnaa 7zip waa kana new ku keenaa 7c baa dhehena 7 minus zwin zip saa rabtid aa qoran kartaa af Soomaali aa qoran kartaa adiga le waa so meesha markaa imaano so kan dhan waa iska delete gareynaynaa mid cusub aa rabnaa so mid cusub aa ku darsanaynaa add aa dhehena kan koowaad iska delete gareynaynaa delete aa dhehena so midkeeni aa haysanaa 7zip aa dhehena marka 7 minus zwin zip so marka inta haddaa imaadid meeshan category aa u sameysanaysaa categoriga application uu ku dhahaa category cusub aa sameynayna categoriga maxaa waaye compression aa dhehena compression waxaa rabtid ada magacaa rabtid u baxso af Soomaali u baxsanayna haddaa rabno af Soomaali so af Soomaali u baxsatay categoriga uu ku jiro af Soomaali waa inta imaanaysaa command aa imaanaysaa commandga imaadid waa kana waxaa dhehaysaa add aa dhehaysaa kadib waxaa dhehaysaa saa ujeedid softwareka raadinayna desktop ku yaala xaguu kasii yaalaa folder software la dhuu kasii yaalaa waa kana saa ujeedid waa kaasaa saa ujeedid bath okay marka sidaa ujeedid waa ag dhigi kartaa haddaa rabtid maxaa lalahay meeshi codekiisa maxaa lalaa oo silent installka marka waa idin tusaa meesha ugu dambeysa idin tusaa silent installka
save haddaa dhahdid waa kan soo exit aa dhehena. So exit markaa dhahdid wax yaraa sugeynaa wuu is update gareynaa. marka saa ujeediin waa kana af Soomaali uu keenay category la dhaho 7zip. adiga marka waxaana inay ku buuxsanaataa la rabaa, wax badan oo ay ka badnaataa la rabaa. aniga waxaa idin tusaa mida ani samaystaa idin tusaa oo iska caadiye normal hadhowti markaa u baahatid install aa taabanaysaa, markaas installation ku bilaabaa. So marka hadda softwareki wuxuu noogu jiraa folderkeeni softwareka ahaa. markaas kadib kasoo qaad sanadaa ka wareegatay waxaa dhehaysaa bisle update aa dhehaysaa, wuu update gareysma isla meesha kalena wuu kugu jiraa. marka saa ujeediin softwarekaana soo qaadanaynaa. waxaa lahaa universal silent switch finder lahaa. marka calaamadaana taabanaynaa silent inaan ku install gareynaa isku dayeynaa. maxaa la dhihi lahaa 7zipka anagoona yacni wax dhan arkin inuu systemkeena galo. silent software aa tegaynaa. markaasaa ujeediin waa kana open haddaa dhahno mararka qaar wuxuu ku dhahaa malahan, mararka qaar wuu kuu sheegaa. so sidaa ujeediin malahan kan hadduusan lahayn waa iskaga darsanaysaa, laakiin kuwa lahaa jiro sida kan oo kale. kan oo pitkan wuu leeyahay haddaa tagtid aa soo qabatid haddane. so haddaa tagtid waa kana intaad taabanaysaa. maxaa kan kaliya idin tusaa horta kaas desktopka ma rabna, mid kale softwaredeeda galaa sug. software kamid ahaa idin tusaa, software idin kamid private firewall camal aa rabnaaba kasoo qaad. private firewall camal, private firewall waa kana wixii lagu sameyn lahaa. so waa soo qaadaysaa private firewall, meeshaas aa ku sameynaysaa. saa ujeedid waa kasoo qaadaysaa. so private firewall aa rabnaa kasoo qaad inaa install gareyno. so saa ujeedid notepad aa soo furaysaa. notepad yacni adigoo software isticmaalin haddaa rabtid silent install inaa samaysatid saanaa dhehaysaa copy paste aa inta ku dhehaysaa. kadib inta imaanaysaa save aasaa dhehaysaa. desktopkaa tegaysaa ama meeshii uu kugu jiro fileka. kadib waxaa dhehaysaa magaca artida oo la baxsanaysaa private firewall oo la bixinaa. private firewall .cmd aa dhihi karnaa. so desktopka ku save gareynay waa ujeediin filekeena wuu samaysmay. so waxaa soo copy gareynaa markaan waxaa soo copy gareynaa firewall aa soo copy gareynaa. software haddaa tago kujiro wire shaka kujiro wax dhan aa ujeediin continue aa dhehnaa. so waxaan dhan soo ujeediin kuwa qaar wuu diidaa, laakiin kuwa qaar uu diido waa ka bixinaa. waxaa mid kasta waxaa ku jiro midaa ku jiro team viewer saa ujeediin team viewers badanaa ku jiro. marka kii ku shaqeyn waayo delete aa iska dhehaysaa. sida kan camal wuu shaqeeyay xmedia wuu shaqeeyay waa ujeedaa. plc player kulli waa wada shaqeeyeen. kii x ku qoran wuu shaqeyn waayo waa fix gareynaysaa ama waxaa waaye waa bixinaysaa. so saa ujeediin skype ku jiro, waxaa ku jiro kale revo installerkana ku jiro, recuva ku jiro, waxyaalo badan aa ka buuxaan. softwaradaada u baahatid libro xataa way ku jiraan, java ku jiro saa ujeediin office ku jira. so waxaan dhan saa ujeediin software dhan waay. so midka u baahatid aa isticmaalaysaa markaas aa install gareynaysaa softwareka. marka kan kalena waa idin tusaa. marka softwareka post installkeygana waa idin tusaa. kan waa iska soo dhigaynaa softwareka post installkeygana waa idin tusaa.
سأوجدين كان بوست انستول كيغا هذا انت تو يو اس بي كيغا انستول كان شلي اللي يسميه بس لا سأوجدين وسوكع وحير وسبينا أوجدين سوفت وير هذا واقوانا هو حاجر ويندوز 7 كل جيرو أو كل حديثا ويندوز 7 كل حديثا وكم كلا سنين سأوجدين سيكوريتي براوزر فأوجدين كروم وحاجة وقفها خالص هذا أوجدين كل وقت من تعرف إذا سأوجدين في سدارة فوق تريد راكود الأبليكيشن والبيبر فوتوشوب أوجدين درايفر حتى صارح كلها ويندوز درايفر مالها درايفر واقوانا درايفر سوليوشن أي بتحضروا ايتون حتى أي بتحضروا سأوجدين سكايب وسميسن kartaa direct hadda dhahay direct واقوانا isla hal meel kan ku jiraan kuwa qaar ma sameynin so marka kale softwareadu dawlad geynaya application data kan si dhex gashid ku jiro guriga markuu ku sameeyo kana imaanaysa waa shubeysa sa idin sheegay switchka silent install kana inta ka fiirinaysa kadib waa ku paste gareynaysa kan kale cashir waa ka socdaa si loogu shubo Windows marka waxa rabaa Windows kan aan sameeyay oo customization lagu sameeyay asoo wada cashir ah so waa test gareynaya hadartan restart daadaho sa ujeedin waxaa ku qoran PC House hoosna hadaa fiirisid subscribe please ku qoran marka logadana waa ujeedin xulaca ka kacayo backgroundka markuu soo shidmana sida aragtiin don't panic it's not Windows ku qoran laakiin Windows waaye marka sida ujeedid please subscribe like and share saaxiibadana la wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.